أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد وركها بين ما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانقو عصبتهاي سبسكرايب سار وميل كفرو داو ورر كيو قدن بي يوها بين ما إسنين سوقالي سوق دبا حساسي هين أوصو سعدو فضلاً نلاتشوك ورر دق دق أي حق حساسي عيدا ما أباولن أو لو دياري إن أي كهور تغان دورا شا أن هشيس لغو أهين إن لغو قبط مغالا دا مقدشا أيا لغو صوبان ديگ دولا إدك حمر إسلامر كاسن عيدا ما آدو حبايسان أيا هال كاسي سيدا موقال كا آدك أركيسان بلغو صوبان ديگي سراكيشا هقامين إيسا عيدا كاني آدك أفر بدن حبايسان أيا شاگي إن أي ديدن يهين بوبك دورا شرا أو ودا مدحوين فرماجو إسلامر كاسين أي غرب يهين مشرحين تا معارض كا سكستا بها أهاتي عيدا ما داني دولا إدك مغالا دا مقدشا دور كيلومتر أي أجران haddii ay doonaan habeen sax dhex ayay soo weerari karaan filaa Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ciidamadii ugu farabadnaa abid ayaa iminka lagu soo bandhigay wararka qaar ayaa sheegaya in mucaaradka ay dalbanayaan ciidamo ayagana amaankooda si gooni u ilaaliyo maadaama warar maanta soo baxay ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan harmacad ay gaaf wareegayaan guryaha musharaxiinta mucaaradka ama hoteelada ay ku shirayaan xaaladda Soomaaliya ayaa aad u kacsan isla markaasina ciidamadani ayaa qaarkood hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay hub farabadan ay wataan laakiin aan la soo bandhigin ay diiday yihiin boobka madaxweyne farmaajo iyo filaa Soomaaliya ay ku doonayaan in ay doorashada booban si kastaba ha ahaatee wixii war ku soo kordhay ciidamadani fadlan nala joog oo subscribe saar kambaylka furo calan sida media dhinaca kale Axmed Madobe oo ka jawaabay go'aankii Roble arintii uu qorqor ka been sheegay isla markaasina afka soo furtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe ayaa ka digay in doorasho hal dhinac ah dalka ay ka dhacdo waxa uuna ku baaqay in shir la isugu yimaado oo la wada hadlo isagoo ka hadlaya magaalada Kismaayo oo dib ugu soo laabtay maanta ayuu sheegay inay nasiib darro tahay inaysan dowladda federaalka waxba ka qaban caqabadihii soo baxay wixii ka dambeeyay markii la saxeeyay heshiiskii doorashada 17-dii September sanadkii la soo dhaafay in badanna oo ka aamusnaay waxyaabihii lagu heshiiyay uu qaban waayay madaxweyne farmaajo waxa uu madaxweyne Axmed Madobe ka digay in dad gaar ah la yiraahdo doorasho qabta isla markaasina la diido in la wada hadlo kuwaas oo uu ula jeedo maamul goboleedyada galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaan ka digayaa in fariimo aan jirin la isweydaarsado doorashadana la yiraahdo hebel iyo hebel qabta hebel iyo hebel oo bannaanka ka jooga waxaa ka imaan kara waa garanaysan Soomaaliya haddii ay xamili karto anaa iri iyo kalitalis ma aysan burburteen ayuu yiri maxaa diidaya in la isu yimaado ayuu yiri Axmed Madobe Axmed Madobe ayaa caddeeyay in markii laysugu tagay magaalada Garowe ay shirar dhex mareen saddex madaxweyne maamul goboleed guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo ay weheliyaan musharaxiinta qaarkood ayna isla garteen in xal loo helo saddex caqabadood oo hortaagan doorashada qoorqoor annagoo sugayna inuu nagu soo laabto ama shir la qabto ayaa maqalnay waa la aqbalay heshiiskii jawaabna waa laga waayay dhinaca kale waxaan ku talinayaa mas-uuliyaddu dadkuma wada raacayso waxay taabanaysaa dadka mas-uuliyadda haya ee hala isu yimaado ayuu yiri Axmed Madobe sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in la fuliyo heshiiskii September 17-deedii Muqdisho lagu gaaray balse la isku fahmi la'yahay qaabkii loo fulin lahaa ayuu yiri waxaan diyaar u nahay in la qabto doorasho waana in la abuuraa qaab aan uga qaban karno doorasho garbahaaray maamulka ma jiro amni kama jiro waa in maamul goboleedka loo daayo doorashada ayuu yiri hadalka madaxweyne Axmed Madobe ayaa imaanaya xilli shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku dhawaaqay in xukuumaddiisa ay qaban doonto doorashada isla markaasina aan loo xayirnaan doonin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland sidoo kale hadalka ra'iisul wasaare Roble waxaa ka hor yimid dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya waxayna ku baaqeen in shir degdeg ahi laysugu yimaado si looga tashado aayaha dalka dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ka hadlay hadalladii ka soo yeero qoorqoor iyo Roble guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo soo saaray war saxaafadeed ayaa ka hadlay go'aankii doorashada ee ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya isagoo oona sidoo kale u jawaabay madaxweynaha galmudug Axmed Kaari qoorqoor ugu horreyn Cabdi Xaashi ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aankii xukuumadda ee qabashada doorashada iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin doorashooyinkii qaar gaar ahaan guddiyada iyo arrinta gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda iyo Jubbaland sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya oo hadalkiisii sii wata ayaa u jawaabay madaxweyne qoorqoor wuxuuna yiri annagoo tix raacayno shirkii jaraa'id oo ay shalay qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug waxaan halkan ku caddaynaynaa in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalkii madaxweyne qoorqoor ee ah in naloo soo celiyay jawaab tanaasul
kujiro shirki garowe kadib majiro cidna ola timid wax heshiis iyo wada hadal ahe ayuu yiri isla markaasina hadalladii ka soo yeelay axmed qoor qorgabi ahaanba ay been tahay isku soo wada duubo xaaladda soomaaliya iyo siyaasadda ayaa noqotay mid saacad walba saacadda ka dambaysa ka sii daraysa waad aragtaan muuqaalka iminka ciidamo aad u fara badan soo dhoobteen duleedka magaalada muqdisho isla markaasina diyaar u yihiin inay ka difaacaan filla soomaaliya in ay doorasho boobto fadlan ishu ku hay calansida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo lagu qaaday ciidan halkaasi joogay warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay gelinkii dambe ka dhacay duleedka magaalada muqdisho weerarka oo ay fuliyeen kooxo hubaysan ayaa waxaa lagu qaaday waaxda koowaad ee baariyow xaafadda galmudug ee deegaanka garasbaaley ee duleedka magaalada muqdisho ugu yaraan afar qof oo saddex ka mid a yihiin ciidamada ilaalinayay waaxda ayaa dhaawac soo gaaray iyo qof kale oo shacab ahay sida ay xaqiijiyeen ilo deegaankaasi ku sugan sidoo kale weerarka kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka gaar ahaan harmacad ayaa goobtaasi tegay kuwaasi oo sameeyey baaritaano dheeraad ahi wararka ayaa sheegaya inay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey falkaasi welina ma jiro wax hadal ahi oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo laamaha amniga intaba garasbaaley ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan oo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo lagu qaaday ciidamada halkaasi saldhigga ku leh si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada dowladda federaalk soomaaliya meel ay fariisin ku leeyihiin weerar lagu qaado duleedka magaalada muqdisho marar badan ayay soo laalaabatay dhinaca kale xog culus farmaajo oo tijaabo ahaan u adeegsaday rooble isla markaasina siyaasad ismiidaamin ah u adeegsaday calansida media ayaa heshay faahfaahinno kulan ka dhacay filla soomaaliya ka hor inta uusan ra-iisul wasaare rooble ku dhawaaqin in dowladda ay gudagalayso doorasho toos ahi kulanka oo ay galeen madaxweyne farmaajo taliyaha nabadsugidda nisa guddoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare rooble kulankani oo xilli dambe lagu gaaray ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha la isugu yeeray kulan kale oo muddo kooban socday ujeeduduna ay ahayd in ra-iisul wasaaraha lagu wargeliyo go'aanka la gaaray isla markaasina asiga si toosa u jeediyo kulanka ra-iisul wasaare rooble ee go'aanka iyo maamulka doorashada ayaa aad u kooban waxaana la rumaysan yahay madaxweyne farmaajo uu adeegsanayo rooble kuna tijaabinayo go'aanada khatarta ah ee laga yaabo in dib looga laabto si eedda ay xukuumadda u qaadato oo aysan ugu soo leexan madaxtooyada filla soomaaliya labada hadal ee ay jeediyeen madaxweyne qoorqoor iyo rooble ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi iyada oo markii la duubay iyo xilligii la baahiyey ay u dhexaysay 11 saacadood oo la sugayey ogolaashaha madaxweynaha oo si shaqsi ah u daawaday muuqaalka qaybna ka qaatay tifaftirkiisa isla markaasina kadib lasoo deeyey markii uu daawaday madaxweyne farmaajo qorshahan ayaan ahayn mid cusub waxaana madaxweyne uu marar badan go'aan halis ahi uu sidaan oo kale ugu adeegsaday ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kheyre kadib isaga uun ka laabtay uguna muuqda inuu xal doon yahay xilligii doorashadii madaxweynaha jubbaland agoosta 2019 xukuumadda kheyre ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in dowladda federaalka aysan aqoonsanayn natiijadii doorashadii jubbaland balse juun 2020 ayuu madaxweyne farmaajo shaaciyey in uu aqoonsan yahay madaxweyne madoobe calansida media ayaa fahamsan in madaxweyne farmaajo isa siinayo fursad uu wada hadal kula geli karo saciidani iyo axmed madoobe isla markaasina uu cadaadis ku saari karo waana taas sababta uusan hadal uga tegin ee uu rooble ku noqday ninkii lagu tijaabiyey xiisadda kacsan ee doorashada sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xulufada la ah iyo duqa muqdisho ayaa qayb ka noqday qorshaha madaxweyne farmaajo adeegsanayo iyadoo aysan jirin cid kale oo wada hadal furi karta kadib go'aankii shalay lasoo jeediyey dhinaca kale wafdi ka socda kenya oo kusoo wajahan muqdisho iyo ujeedkooda oo la ogaaday magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta oo axad ahay ay soo gaaraan wafdi ka socda dowladda kenya kuwaas oo dowladda soomaaliya kala hadlo arrimo dhowr ahay wafdiga oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda kenya ayaa la kulmi doona mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iyaga oo la qaadan doono wada hadallo lagu soo celinayo xiriirkii soomaaliya iyo kenya wadahadallada soomaaliya iyo kenya ayaa waxaa garwadeen ka ah urur goboleedka igad kadib markii xoogaystay khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey soomaaliya iyo kenya shalay muqdisho waxaa soo gaaray wafdi xaqiiqa raadin ahay oo ka socday urur goboleedka igad kuwaasi oo dhowaan tegay xuduudda soomaaliya iyo kenya iyaga oo madaxda igad dib ugu celin doono waxyaabihii ay soo arkeen iyo kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta labada dhinac wafdigani ayaa shalay waxa ay sidoo kale la kulmeen xubno uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda soomaaliya balal cusmaan waxaana wararka la helay ay sheegayaan in maalinta isniinta ahi
ee soo socota oo madaxweyne farmaajo tagayo dalka Jabuuti si mar kale igad u bilowdo dadaalladii lagu soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Labadii sano ee la soo dhaafay waxa aad u xumaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana khilaafkooda uu gaaray in dowladda Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed u jirto dowladda Kenya.